baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga doodeen ansixinta miisaaniyadda guud ee baarlamaanka Hirshabeelle oo dhawaan wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ay baarlamaanka u soo gudbisay. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu horreyn miisaaniyadda oo wasiirka u soo gudbiyay ka hadlay. Waxaan maanta anagu jaangoyno ayaa noqonaya sharci. Haddii aan anagu u ekaano dad muxuu ahaayey aan ogeyn waxa awooddoodu ay tahay, xildhibaane aan aqoonsanayn awooddooda, ebraa noqonaysan xildhibaanadayda qaaligaaw. Waxaa nalaga rabaa shalo maskaxdaan shiilnay ma muuqateen, bal maanta aan maskax xalaala shiilno. Xildhibaan waxaa la yidhi 1500 u qoran, wasiir ku xigeenna waxaa u qoran 1500. Warbeena sheegaya waxaan codsanayaa marka inaan annagoo maskaxdeennu ay degan tahay $1000 aan qaadane maskaxdii aan shala shiilnay oo xalaala maanta inaan dib ugu noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatu. Sidoo kale sidaan la soconnaa, baarlamaanka wuxuu baasgareeyey 18-kii bishan Febraayo miisaaniyaddii baarlamaanka ayuu soo saaray u baasgareeyey oo codda aqlabiyada lagu ansixiyey. Wasaaradda markii inay dib iskiiga dhigto kii baarlamaanka sharcigaha ay meel dhigta, mid ayada ay jeebkeeda kala soo baxdana ay nahorkeen, waxaan leeyahay waa baadil, waa xaaraan, wax ka jirana ma jiraan. Baarlamaankana waxaan leeyahay maanta waxaad meel marisaan ayaa ubadkiina dambana u aayi doona. Waa ujeedaan xildhibaanadoo dhan maanta waxay ka siman yihiin maaliyadda wadarta guud lasoo qoray, maxaa la dhahaa, dowlad goboleedka Hirshabeelle miisaaniyaddiisa inay tahay mid khalad ah, lagu xadgudbay xildhibaanada aanan sax ahayn. Waa dareemi kartiin wasiirka maaliyadda lacag uu soo qoray asi keligii wasaaraddiisa waa 847,481.7. wasaaradda keligiis 16 wasaaradood oo ku lacag yahay safarka dibidda waxaa u maray 17,000 sanadkii xildhibaanada. Marka loo qaybiyo 96 xildhibaan oo 12 bilood loo qaybiyo calaa xildhibaan $13 waay, waa waxaan la yaabay ciyaar ciyaar camal ah. Waxaa kaloo qoran la yaabay oo meesha ku arka waxaa ka mid ah $6,000 qoran safarka gudaha. Markaad 12 bilood u qaybiso oo 96 xildhibaan u qaybiso, $5 calaa xildhibaan ku saaray safarka. Wasiirku wuxuu soo qoray wasaarado iyo sida ay u shaqayn lahaayeen matafatira ma cadda. Wax oo miisaaniyad hadda aan dhihi karo anigu xildhibaan ahaan amba ka gudi ahaan amba ka gudoomiye ahaan haba yaraatee waa ka waayey. Ugu dambeyn, baarlamaanka Hirshabeelle ayaa cod gacantaaga u qaaday isla markaana dib u celiyey wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle miisaaniyadda ay soo gudbisay. maadaama adood aad farbaatay wasiirkii aan dib ugu xilino uu soo saxo xildhibaanaha sharafteeda inta badan gacan ka tahay. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakimaan, Star TV, Jawaar.